baabuur soo galay meesha dhigtay dhaqaajiye kaaru dhiibana baabuurkii muxuu yahay ma looga dadkii lagu halaagay anaga waa asaga xaggaasuu fadhiista askariga wuxuu yidhi gaariga xagga ku soo xir dadlo ii kaale gaarigii wuu xirtay wuu tegey askariga wuu tegey dadku ku dhamaaday anaga waa macnaha taas waxaan sheegaa dayacadda amniga dad badanaa ku dhamaaday dhaawaca ku dhamaaday walaalka intaa ku jireen xaggaa ka soo dhex baxay baabuurkeyga waa kasa dablo baabuurkaan dhigay waa daalnaa gadaashaas tegi barandadoo yaraa gadaal io tiilisaata u saxay toban daqa how aan ka war helay waa soo baxay walaalkii intiyaalaan u imaaday isagaa qaaday waa la orday waxaan u qaaday isbitaal inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dabcan waa la socotaan meeshan waxa ka dhaca waad u jeeddaan musiibo qaran waaye mar kale dhacday annaga ka dowladda hoose ahaan markiiba waxaan suubinay gurmad degdeg ahaan suubinay halkan waxaan u soo dirnay dabdamiskii waxaan u soo dirnay ambalaasyadii